lagu dawaynaynin daalay hablihii soomaali laan baanu heesaya ma dalaysiya roodayo deeqayo hiboy kasoo kaca ceelaf weyn baynu qabanayna sidii laynagu yaqaanaynu yeelayna daaciyaan noqonaynaa ummaddan dabiibayna walla durayaayo cashar baana loogu daray dagaalkii ceelaf weyn dushiisaan istaagayna war hablaanahayoo haweenkiini baanuna siduu dhaqankeennu yahay waa la dhowri jiray dhibaad baa la siin jiroo waa la dhowri jiray eergaanahaye ilmaadeerayaa la qbala annagaa wiilna laga dilaa weerna loo xidhaa caqabadaha nolosha annagaan ka carari karin aniga labadaydi garabba isku goohaye gacanta midigba ilaan bidixda goynaysa raggeeyan ku dirsan jiray waxaa ka dhaaydaga raggaan ku qabowsan jiray baa isqalanaya alla waxaa kala irdhoobay ehelkiiyo walaalihi ilmaabtii istooxayaana aminaa yarka siduu idileey afkaygani u aamusa shisheeye hadduu istila waabu kala dulka markay lixdan dhimatay qalbigayga la xawgeliye culimaday kaca cuqaasha ay gardheer gala caruurta duruusta tagaysa ay dira iska dhiga ururada maxalligoo maatidow kaca hablahoo waka daalin ee xawsha dahalka gala dabkaa ceelaf weynka bax ayaa la daminaya biyaan duugoobin baa lagu damsiinaya runaan loo kala tegayn baa la taagaya marun baan laga sheegin xaajadan maxaa rixiga ma rag baan helin oo rogrogi ruux cadaagiyo hadday gambagee tagayso la gaasiday xaajadaa murugtay mudayaan ku furi lahay meeyey samaroonka suluxiyo wanaag jeclo culimadii reerayuub way cabsoonaya maa axmed sheekh saxaaqaar migii ku dhacay nimankiiyo walweyne arrinkooda waa siday guddadii habaryoonis ee gaabis baan tirsaday bahaynta ciida gala miyay baaqna nagu gabay tolaayay xaajigii baan talada ku jiray cabdikariim baan talinay xaajaduma talax gabteen hadduu tagayaa inoo talini talax gabneen dhammaan habar habuushe xaqli baan anigu tirsaday. Asalaamu calaykum.